madaxweyne waxa lagaa rabaa oo maanta deegaanka hawduu kaa rabaa waddadii aad soo martay waad arkaysay xalay oo dhan baabuurta dhiiliga ay ku jirtay ilaa intii madaxweyne siiraayo halkii uu ku joojiyey ayay ku joogtaa muuse biixi laba goor buu been noo sheegay mar wuxuu yidhi haddii aad doorataan waxaan dhisayaa waddada u dhaxaysa hargeysa iyo beni gubadle wacadkaa uu ka baxay mar labaad buu been loo sheegay oo uu dadka iyaga been u sheegay oo inta uu halkan yimid ayaa waxa uu yidhi inta hadday baan dhisayaa qalabkii baa la soo qaaday waddadaa la dhigay dadkii baa daawaday isla habeenkiiba dib baa loo raray labadaa goorba madaxweyne muuse biixi deegaanka iyaga been buu u sheegay murashax waxaanu kaa rabnaa oo deegaanka hawduu kaa rabaa maanta deegaanka hawd 18 isudin waa ku qorani nin keliyaato xafiis kule ma jiro haddii xafiisyo laga furo deegaanka dadka jooga way ka shaqayn lahaayeen garoonkii kubadda cagta ma lahaa miisaaniyaddii 2022-kiina wuu ku jiray madaxweyne goob caafimaad ma laha sidaad la socoto dadka yaga deegaanka hooyada umulaysa sidaad ogeed toos baa lagaga umuliyaa ma yeelayno mana aqbalano madaxweyne cabdiraxmaan ma u codaynaysaan ma ugu ridaysaan halkan waxaan idinku sidaa tartan aan somalilan hore looga qaban tartankan magaciisa waxaa la yidhaahdaa koobka guusha cabdiraxmaan ciro koobka guusha cabdiraxmaan ciraa la yidhaahdaa koobka maanta ayaan ka furi doonaa garoonka ku yaala gobolka hawd kooxaha kubadda cagtana waxaan u sheegayaa dirayskiinii oo dhammaystiran kubadihiinii agabkiinii ballaantii oorkii koobkii kaalinta koowaad iyo kii labaad ninka gooldhalinta koowaad dhaliya tartanka cabdiraxmaan ciro waxaan ugu ballan qaadayaa inaan lacag kaga farxin doono.